السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الكسر دواد وركي كوبنا اي تلفيشن CBA TV هدي الله وطلوك لاضو حد سعود سيندونا أنا قربي لأحمد يريا قدوميها قلها وكيلة دو السمالي لان عبد الرساء خليف أحمد أيا مدنياشا قلها سي كور قليي إن مالما ساس عضاو قلها سي شاقين دونو هلبدا قليم با هل كاسو دو ديا فلانقين دي رايكاقا يلان دولان ودروسكا ميسانيا دالبادا كوني يلابي يلاباتانكا ومالميه ودن بيسي ay gudii hoosaadka golaha sii gacanta ku haysay dhinaca kale ee gudida hadaba galka iyo ilaalinta hantida shacabka ayaa golaha la wadaagay xog musuumaasuq oo ka dhacay hay'adda dawladda kuwaas oo kamid ah miisaaniyada sanadka ee 2020ka dawladda Itoobiya ayaa ooda ka qaaday shakhsiyaad ee xisbiyada dalkaasi ugu xidhnaa arrimo siyaasadeed kadib caafis ay dawladdu fidisay kaas oo ay ku macneeyneysay bilowga geediga wada xaajood ordinaciyada ku dagaalamaya Itoobiya lagu qancinayo halka nabadeed shakhsiyaadkani la sii daayay waxaa ka mid ah siyaasiyiin caan ah ee Jawhar Maxamed iyo sidoo kale Iskandar Neja kuwaas oo ay weheliyaan rag kale oo isku mar xabsiga loo taxabay kuwaas oo ay isku kiisihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ay kordhin doonto waqtiga xayiraadda socdaalka ee saaran lixdal oo ka tirsan bariga dhexe ee qaaradda Afrika iyo qaar ka mid ah jasiiradda Filibiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ay kordhin doonto waqtiga xayiraadda socdaalka ee saaran lixdal oo ka kala tirsan bariga dhexe ee qaaradda Afrika iyo qaar ka mid ah jasiiradda Filibiin, taasoo ka dhigan in dalka Kuuriyada Koonfureed aysan soo geli karin muwaadiniinta Ciraaq, Suuriya iyo Yemen, Liibiya, Soomaaliya, Afghanistan iyo dadka jasiiradda Koonfureed ee Filibiin. Buuraleyda dalka Pakistan ee Mure ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 qof oo dalxiisayaal ah kadib markii baraf xoog ku xanibay kadib baabuurtii ay la socdeen ee dalxiiska, iyadoo militariga dalkaasi loo abaabulay si ay u nadiifiyaan wadooyinka uu barafku xayiray, isla markaana ay u badbaadiyaan dadka weli ku gadoonsan goobahaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa qoraal uu ku soo dhigay bartiisa Twitterka ku muujiyay sida uga naxay dhimashada naxdinta leh ee dalxiisayaasha, isaga oo sheegay in baaritaan lagu sameeyo sababta keentay dhacdadaasi. Guud ahaan badda wadarinta waxaan kusoo gabagabayn doonaa warkii koobnaa waxaana idla socodsiinayay anigoo Rabiila Axmed Diiriya. Dhinaca kamaradda waxaa ku hawlanaa Gacayro, anaga iyo barbaarta igala qabi qaatay soo tabinta isku dubaridka. Dhammaantii waxaan idinkaga tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.